شركة دهبشيل جروب أو كاكو بان دهبشيل بنك انترناشنال سومتل هي دهبشيل ريال استيت أي مناسبة بلاران وحي أسمي سي قرب جوكتا دي بوغوسو لابتي ديغانا دا سومالي لان مناسبة دان أي شركة دو وغو مهاد نقدي سيدا أي دي بوديسكا دالكو دا إيا دادكو دا وغا قيب قادنا يان إيا معاميشا شركة دا يويهين وحاكلاه أو أي شركة دو كسو بانديغان مناسبة دا أذي جدا أي وغو تلقلين قرب جوكتا مريها قود أي شركة دا دهبشيل جروبة عبدالرشيد سعيد دعالي وكو مغادير دهبشيل أي وغو هورين مناسبة دا فري حفلة دا قرب جوكا أي شركة دو أي سميسو سيدا جوكتا كنتي وجدت الكلام هاي وحويا إن المهد علمنه لما أنتك ودن كودي كسر نقضي أما فسح كوي مادن أما هوسو جورين أما كشقة ينبا ودن كودي كسر نقضي اسمه إيسا هو مركي إيسا يو نلاشي سكال دوينبا كقير قادم يا شركة هم مرة وبارنا قدام هاي ده بشر جروب كلا دوين أما بنكي هم نقطه ama somtiyo la halkii joogta hal noqoto ama qaybtu way inta badan qurbaha ku taqaaniin ay ah lacagaha dadada laga soo diraya hal noqoto waxa mar walba waraynaa qurbojoog in ay horumarka balaaran ee wadanka ay qayb weyn ka yihiin aanu uga mahad celinno si joogta ummadanka kalana ay mar walba xusuusnaato qurbojoog horumarka uu leeyahay ma dhawdin dhalinyarada la kaftamayo saxiibada wadankii qurbay waa ka raagtay ولكن taas waxay muujinaysaa sida ay Soomaalidu adduunka u dhan u joogto Cabdisalaam Hareeriyo ah wariye rugcadaas xafadeed in badan ka soo shaqeynaya warbaahinta caalamka kana mid ah qurba joogta ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabada horta in badan bayna maqli jiray afarta bayna jaalay isaga yimid alaala caaway dabtahay oo afarta bayna jaalay isaga yimid miis kana aranu fadhiyay qoladii Mareykanka timi iyo qoladii New Zealand ka timi baa wada fadhida. Miisaanta kalena dee saaxiibkii Cabdirashiid ayaa hore u sheegay ilaa Ukraine baa meesha maraysa. Dabaantii buu way soo dhaweynayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii maamulaha Dahabshiil Group, saaxiibkii Cabdirashiid iyo dhammaan shaqaalaha Dahabshiil ayno soo agaasimay xafladda qiimaha leh wax badanna waxaan u maleynayaa soo dhaweynta kasoo inaad ka faa'iideysan doontaan ee services-ka ay bixiyaan oo aan ka hayno 300 ee waliba haddii sida fanaaniinta Rachel Mutiro sheegayay haddii qolyaha Frenchy la guursado iska go'aya waxay ina tusayaan kaalinta ay qurbajoogu kaga jiraan dalkeena iyo dibadiska dalka iyo maxal iyo muhiimadda iyo qofku macnaha weyn u sameyn karo halkan caawa waxaa jooga dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo qurbaha ka timid qaar ba laga yaabo inay taamirkoodi ugu horeysay runta waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinyarada u sheego maadaama uu dibadiftii in ka horeeyay idinka baad waxaa la ka baahanyahay inaad xirfadiina la soo noqotiin Soomaaliya runta waxay u bogtaa maanta in haddaad aragtid dhismayaasha faraha badan ee dalka ka socda dadka dhisaya waa Hindi waa Bangladeshi waa dad adduunaha ka kala yimid waa Malaysiyaan runtu waxaa loo baahan yahay in maanta ay soo noqdaan dadkii xirfad ama mid gacmeed lahaa ama maalgashiba samayn lahaa shirkado yaryar inay abuurmaan oo rajaynaya in Dahabshiil Groups ay maalgeliskooda ka qayb galaan munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa iyana waxaa goobta lagu soo bandhigay mashaariicda Dahabshiil Group ay ka wado Soomaaliland
مسؤولين كتير سنروكتا قناعسيقة سومالي لانا اياه دنكو ذكاه اللي مناسبة دا وحال قلوش على هاينا الكمين بغضو ددك سودو وين يقر بچوكا ودلكو دكو سودو وين ايا وانكوها مبليين ايانا مرلوات شركة دهارشيل اذيقيا دا هفن ايو صوبان ديكتاي اناكو قلقو چوكا والبماشا وخلو ادنايو خلو دو قيمي قلوزينا ديبادة كتنين اكو سوهلو دان siya wadanka idinka yaa runtiiniba wax ugu yeelataan in aad adeegyada ka faa'iideysataan bandhigga uu taas oo bandhigayna runtii waa mid weyn oo ilaahay mahadiisa maayir ku xigeenka Hargeysa Qadar Axmed ayaa soo xiray munaasabada dahabshiil group ay u qabatay qurba joogta fursadaha iyo caqabadaha haysta qurba joogta way badan yihiin isla fursadaha ayaan tilmaamaya fursadaha inuu haysano waxa ugu horeeya fursada dhaqaale ku sameyn kartid hadda tahay qurba joog ganacsiyad ka sameyn kartaa magaalada caasimada Hargeysa qof kasto qurba joogana si gaar ah waxaan ugu waajibay inaan u fududeyno wax kasto inooga baahdaan oo liisan haday noqoto iyo haday mulkiyad noqoto labadaba si gaar ah ayaan ugu fududeyn doonaa hadii la yiraa waxa jira fursadaha dhaqaale iyo siyaasadeed qurba joogta inta ugu badan ayaa ka qayb qaata dhaqaalaha dalka siyaasadana inta ugu badan ee wasiirayo xilla magacaabi jiray barigii hore ee imikaba doorka ugu badan waxa ku lahaa qurba joog Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabelle ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.